halkan waa BBC London Afrikada bari saacaddu waa 2:00 oo buura. kulanti wanaagsan idinkiin baa khiyaartana dhegaysanaysaa meel kasta oo aad caalamka ku sugan tihiinba waa maalin sabti iyo bisha Febraayo waa 24 sanadka 2018 qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a dhowr iyo 20 qof oo isugu jira askar iyo dad rayid ah oo ku dhintay weeraro iyo qaraxyo isxigay oo xalay fiidkii ka dhacay meelo kala duwan magaalada Muqdisho dhakhtarkan ayaa BBC-da u sheegay dadkii dhaawac iyo dhimasho loogu geeyey tirada dhimashada nabaalkan istaalka ayoo dhintay hawaaya 27 laba ka mid ah meydadkaas waxay isku noqonayaan guud ahaan 29 laba ka mid ah istaalka ayoo hawlihii caafimaad loo wada ay ku dhinteen dalka afghanistan dad ka badan 25 oo askar badani ku jirto ayaa ku dhintay qaraxyo ismiidaamin ah guddida ururka laanqeyrta casri caalamiga ah ayaa sheegtay in ka badan 20 ka mid a shaqaalahooda shaqada laga eriyey arrimo la xidhiira dhaqan xumo wararkii cayaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna duhurnimo oo uu soo saaray cabdinuur sheekh maxamed isxaaq aniga oo ah cabdixaafid cawil ismaaciil aan idinla socodsiinaya haddii ilaahay idmo halkani waa london marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c-da cabdirasaaq xaaji maxamed siraad ayaa inoo haya cabdirasaaq mahadsaned cabdixaafid ugu yaraan 29 qof ayaa la og yahay inay ku dhinteen laba qarax oo lagu soo weeraray magaalada muqdisho jimcihii dad fara badan ayaa la sheegayaa iyaguna dhaawac xun inay qabaan kooxaha jihaadiyiinta ee al-shabaab ayaa qirtay weerarka inay qaadeen kuna qaadeen meel ku dhow madaxtooyada iyo hay-adda sirdoonka ee qaranka isqarxiyo isdaba jooga ayaa iyaguna ka dhacay afghanistan oo lagu soo warramayo ilaa 25 qof inay ku dhinteen meesha keliya ee sida xun loogu dhintay waxay ahayd goob militarigu ay ku leeyihiin gobolka galbeed ee dalka ee farax halkaas oo lagu soo warramayo ugu yaraan 22 militarihii inay ku dhinteen taalibaan ayaa laga shakisan yahay weerarka inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda dowladda suuriya ayaa waxa ay sheegeen dad dheeraada oo rayidihii inay ku dhinteen gobolka ku yaala bariga quuta ee la sheegay duqayska weyn ciidamada dowladdu inay ku hayaan taasoo soconaysa maalintii toddobaad ee isku xigta ugu yaraan 500 oo qof baa lagu soo warramayaa inay dhinteen toddobaadkiina soo dhaafay weeraradaasi ay soo qaadayaan dowladda waddanka suuriya oo la sheegay gacan inay ka helayso ruushka oo aad loo duqaynayo degaankaasi oo ay doonayaan in dadka haysta ay isdhiibaan maxkamadda dhexdhexaadinta ee cayaaraha ayaa waxa ay xaqiijisay qof labaad oo cayaartooga oo ruusha nadzeda sargeyeva in lagu helay in ay qaadatay daawooyin jirka kobciya oo mamnuuc ah cayaaraha olombiga ee qaboobaha ee ka soconaya kuuriyada koonfureed waxa ay ku soo beegantay tanu iyada oo saraakiisha dhinaca olombigu ay eegayaan inay ka qaadaan ruushka xayiraadihii lagu soo rogay oo loo ogolaado cayaaruhu markay dhammaadaan inay calanka ruushka isticmaali karaan kooxaha ruushku markii hore iyagoo dhexdhexaada ayaa loo ogolaaday inay yimaadaan iyada oo lagu eedeeyey dowladda ruushka lafteedu inay ka dambeysay daawooyinka jirka kobciya ee dadka la siinayo dalka estonia ayaa waxaa ka socota xaflad loo dabaal degayo sanad guuradii boqolaad ee kasoo wareegtay markii xorriyadda ay ka qaateen imberatoriyaddii ruushka estonia iyo waddamada kale ee boltika ee ay jaarka yihiin latvia iyo lithuania waxay waayeen xorriyadoodii 1944 muddo 50 sano ah oo la sheegay inay taasu ka dambeysay markii ruushka oo la odhan jiray markaa itixaadka sofiyeedka iyo naatsigii jarmalku ay u heshiiyeen aad ayuu u mahadsan yahay cabdirasaaq xaaji maxamed siraad oo inala socodsiinayay wararka b b c-da barta facebook ayaa dhegaystayaal sidoo kale toosa noogala socotaan iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga hadha idaacadda halkani waa london
مردو وحي نويقي دونا افغانستان او وير رويس ميدامين اه اي داد بادن كلين تين بلسي آنكو هريا مقالدا مقدشو وحلقي حقيتي اي داد كلو صدن قف او اسكر اي ريدي سوكو تيراين اي كلين تين وير رو يقرح يويس حقيقي وحالي فيدكي كرد عي اميلا كردوان مقالدا داد كلين تين وحاكو تيراسي دا مسوليين تو اي شاقين رقي وير رد قاضي او كتر سن الشباب كا وريها بي بي سي دا مقالدا مقدشو ابراهيم محمد عدن اي اي نو هيا فافاهن توركاسي مدح عافيمات كيسبيت المدينة دكتور عبد القادر حسين محمد يا بي بي سي ذا وش يعني سبيت الكلاسو غارسيا كوب يتبان دعوة يستقال يلا باتن دمشا كواس أو وحي الله يكسو غارتة قرحي دي يسكور مادي دي حالك دعي مقدشو ترى ده نسوي غارتة حالي قرحي دي يشق قوي كم جالد كدعي الوحة استالك سعي يعني سجال بكان وأفر كم ذا هاين دعوي عرس الوسة مي قليل مع روش أه لو كم ذا ذيك عافيمات يبه ناي وقصة مني دبين النقدين سيدور كلا ترى ده دمشا ده نلاقي كان استالك أيوة دنتي هواي يلا باتن يصدق لابا كمد اه ميدت كاس وحيس كون غانا نقول هان سقايا لابعتان لابا كمد اه تالك ايو حاولي عاف ماد لاوض ايو كلن تان اهل لدى دادكي وحكون نقضي قراحية دا ايا ساكر دوبنا اسبيتل كمدينة قار ايا اقون صدي ميدت كحبنيه قويسس كودا كردين تاي كواس او لغوهي قيبتا ميد كا اسبيتل كا عبد الرحمن محمود حسن وحو او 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 اها لابع عرورا وكلن تاي قراحة كردعي ازقويسك كيلومتر ابر حالي فيدكي wuxuu BBC da u sheegay in labada caruurta ah iyo hooyadood ay ka soo laabteen booqasho ay ugu tageen aabahood balse mashaqadu ay ku qabsatay isgoyska reerkii hooyadiina way dhaawac digfeer ku jirta caruurtina laba dhimatay oo meeshan meedka ku jirto marka hooyadii waa dhaawac xoog leh gaaray marka digfeer la dad lagu dabaybay caruurtu ay mise jirro waa 8 jir iyo xayir xagee dhibaatadu ku qabsatay waxay ku qabsatay wasaaradda caafimaadka jubbo agteeda waxay u soo socdeen xaafadii marka meeshaas kulul kulma dhaawaca iyo dhimashada dad badan way ku dhinteen wadada ay marayeen marka qarax dhacay xaqee idku wardambeysay caruurta iyo hooyadoodba wallahi meel ma lagu ogeyn laakiin taleefankeeda anaga soo wacay nin markaas uu noo sheegay in meesha ku dhaawacmatay marka iyada inay dhimato loo maleeyay laakiin mar dambe waxaanu cadaatay in ay nooshahay laakiin caruurta inay dhinteen socodkoodu xaqee u ahaa وعبد العزيز أبوه ذا اللو ذي مال جوك بيسعودي مال جوك أبوه ذا يسو سلامين وكحافظي كسول لابنين ساس درتي قرحة ماشي كله كل ما يصيب دره إلهي ونحريست حريست سمري إيمان سمري إيمان قرأ وذا نوذي جوكان أو كان نوذي تاقين نايسي أنا سواء سنو مركان ما أنت دي إلهي راب محمد محمود حسن اسنا وحا أوتاني حالي لا قبر أو أدر أو أها برسي ساكا يوميد كيدا كو أركا إسبيتال كا وحان الفيرة حالي لا ساك قبر داس شالي بحضي واسكون قرب سالينو بحدي حالنا وحنا السويري قبدي وادمت إني دمت إني نوش وصوبتين أنا ساك مشي عند تكن ضد بدنو طبعاً يكو قفوا ذا أول مدي أو ميدا قبل غورت قان قبل علاش قار كتالو قبل متقا أنا قام هك قان ضد متقا أنا إسكر إيه وحبا إسكو إسكو ذي عسن سيد لو فيراري هاي قبدي واقي هني هذا أنا ميت كذا قاعد نهربنا جير كذا مركز أركتين سيد وحوي عليه كي وحوي قارين مدح حافا قان علاش قار مكان مدح قار وحبا مال وفيه وماله الشباب ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarada xalay muqdisho ka dhacay waxayna sheegeen inuu bartilmaameedku ahaa xarunta madaxtooyada iyo xarunta sirdoonka qaranka afayaan u hadlay wasaaradda amniga abdi xasiis xildibaan ayaa BBC da u sheegay in ciidamada amaanku ka hortageen kooxdii weerarka qaaday isla markaana ay ka dileen shan nin oo sheegay inay ahaayeen kuwii weerarada qaaday muqdisho ayaa xasilooneed 4 bilood ee la soo dhaafay kadib qaraxyadii boqolaalka qof ay ku dhinteen ee dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii hore balse tani waxay muujinaysaa sida weli muqdisho ugu nugushahay qaraxyada iyo weerarada al-shabaab ibraahim maxamed aadan BBC muqdisho dalka afghanistan ah weerar rasmi ah midna haya ugu yaraan waxa ku dhintay dadka badan 25 qof weerarka ugu darnaaya waxa uu ka dhacay bar control gobolka farax oo ku yaala galbeedka dalkaasi halkaasina waxa ku dhintay 22 askari waxa kale oo ay mas'uuliyiintu xaqiijiyeen weerar kale oo isqarxin ah la beegtay aagga diblomaasiyinta ee kaabul oo ilaa 3 qof ay ku dhinteen ninkan ayaa goobtii qaraxa ka agdhowaa oo ka hadlay ساعتای عاش بچه بود که یک گرما سه بسیار مکان من داخل خودش عاش راحت شد. وحی اهید ساکی ارورتی هره ساعت دوم که کابل اهید سدید دی ارور ریم قرار حیوگ له ایا گلگلی آجی آنو چوگ نی مرکه کدب ایا قیق مذو او حیوگ له ارکی یک نوکی قبض دی موجی مرکه اش وحی کدب بیی وحی لعی. دیگه دید غبار بسیار بلند برام دیگه نیم چی شد. هذا wararkii ugu dambeeyay ee BBC du ka qortay waxaynu soo jeedinayaa Cabdi Qadir Yusuf
سراكيش دالك أفغانستان أيا وحاي شاقين إن دادك بدان شان إلا باتان قفاي كودين تين موجدا ويرارا أهو كرد عايقي بكال دوانو دالكاسي كاترسان ورارا داني أيا وحا لوغا شاكيسان يهين أي فليان كوحدة تاليبان سراكيش أيا شاكتين وغيران لبي إلا باتان أسكري لدلي كدي مركي كوحدة سو ويرارتاي كوبي كوسوغنايان عيدا مدا وكوتا لقوبل ككويا لقال بيت كي فاراه عاسمد كابولنا qof banbaana isku soo xiray ayaa is qarxiyay halkaasii ay ku dhinteen ugu yaraan 3 ka tirsan ciidamada maanka oo ku sugnaa agay diblomaasiyinta degan yihiin weerar kale ayaa ka dhacay gobolka Helmand halkaasii ay ku dhinteen laba askari kadib markii gaari walxa qarxa laga soo buuxiyay oo jiray bar control waxa sidoo kale jira warar sheegaya in weerar kale uu ka dhacay isla gobolka Helmand halkaasii oo dhowr askari ay ku dhinteen dabayaaqadii bishii aanu soo dhaafnay ay ahayd markii qarax ka dhacay caasimadda Kabul ay ku dhinteen ويران شان يساقاشن قف عبد القادر يوسف أيو أمها سنية هاي التالبان يكو واحد داعش بال لبضب وحا يكرديين ويرضا إيا قرحي ضعي لبك سدان عيد مدى دولة أفغانستان واي سوغو بيلين مسوق إيو أسكرت أو إسكغا عرريسا الشقادة أصحابتا فيسبوكا إيادة إستياشا أيا تاني إيا حالي وحا أي كتا عسيدني يين دادكي قرابدو دكواي يينتي داو عن طيبا weerarada qarxiyada ahaa ee ka dhacay ee magaalada Muqdisho dhinaca Afghanistan ka masfaarax barre oo jooga Garissa waxa uu yiri aad ayaan uga xumahay qarxiyada ka dhacay dalka Afghanistan ee khasaaraha geystay Mustafa Ridwan Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Ceel Same ee gobolka Daadmareenna waxa uu leeyahay aad ayaan uga xumahay qarxiyadaasi ka dhacay Afghanistan iyo goobaha kale ee ay muslimiintu ku nool yihiin qaar ka mid ah ayay ahaayeen asxaabta Facebook halka aad nagala socotaan waa London wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda balse gudida laanqeyrta casi caalamiga ah ee ICRC ayaa sheegtay in in ka badan 20 ka mid ah shaqaalahooda in shaqada laga eryay kadib markii ay ku kaceen dhaqan xumo dhanka galmada tan iyo sanadkii 2015kii shaqaalaha ayaa qaarkood shaqada laga fariisiyay kadib markii la ogaaday inay lacag ku bixiyeen adeega dumarka ka ganacsada jirkooda qaar kalena waa iscasilinayada oo baaritaan ku socdo ICRC waxa ay sheegtay dad gaaraya 17,000 oo dunida ku nool ayay la shaqeeyaan wariyaha BBC-da Elletra Naismith ayaa ka warramaysa waxaana soo jeedinaya Cabdinuur Sheikh Maxamed Isxaaq gudiga laanqeyrta casiga caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay inuu ogaaday 22 shaqaalahooda ka mid ah oo tan iyo sanadkii 2015kii loo eryay in haween jirkooda ka ganacsada ay isticmaalayeen ama iyagu is-casilay intii uu ku socday baaritaan hay'addu ay gudaheeda ka sameynaysay oo ku saabsanaa arrimaha kan dhaqan xumada ah labo qof oo kale ayaa lagu tuhmay inay ku kaceen dhaqan xumo xagga galmada ah waxaana laga joojiyey in loo cusboonaysiiyo heshiiskii ay ku shaqeynayeen ICRC-du waxa ay si cad mamnuuc uga dhigtay shaqaalaheedu galma ah inay uga iibsadaan haweenka jirkooda ka ganacsada xataa meelaha ay sharciga tahay in galmada lacag lagu iibsado hadal uu soo saaray agaasimaha guud ee ICRC-da waxa uu ku qiray in ay ahayd hay'addu inay aad uga digtoonaato arrimaha kan waxana uu ballan ku qaaday inuu wax ka qaban doono khaladaadka dhacay agaasimaha guud ee ICRC-du waxa uu sheegay in shilalka dhacay aan la soo sheeginin markii ay ahayd in la soo sheego kuwii la sheegayna aan si haboon wax looga qaban kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga Afrika iyo caalamka ba barta bbcsomali.com waxa ka go'aaminay ku soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muqaal bare warbixinadii ugu dambeeyay wareysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay ku soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook booqo oo kala soco mobile-kaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com وحقاق برنامج كده هرنمو ايا دقى استيال توس ولا سعوتان وراركي عيارها ايا نو سو سعوده بالسه بافنتي بافنت ماان تاوحا سيوه دا جرقة استوديه بي بي سي دا اي مقالة دا نيروب ايدا كاكسو التابين ايا انيقو اه سميرا عبدالله جامع اي عبدالقادر يوسف علي عبدالقادر ماهد سنيت سميرا بافنت اوغو الرئيسة ماان تاوحا اي نقسو قارتي امران محمد شرق وجوكت مقالة دا برعو وحا اي بافن ايسا امال محمد شرق
waxana ugu wardan beesay oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Saudiiga sanadii 2019kii hadaba diina maqlayso amal maxamed shire ama bay jirto cid garanaysa fadla markeeda hal gaarsiyo amran maxamed shire iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Burco Mariyan Cabdi Yusuf oo joogta magaalada Baraawana waxa ay baafinaysa Cabdulle Xasan Yusuf waxaan ugu wardan beesay isagoo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska sanadii 1996 hadaba hadii uu maqlayo Cabdulle Xasan Yusuf ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Mariyan Cabdi Yusuf iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Baraawe Hiba Sulaymaan Cali oo joogta magaalada Burcana waxa ay baafinaysaa Hibaaq Sulaymaan Cali. Waxaan ugu wardanbaysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya sanadii 2019kii. Hadaba diina maqlayso Hibaaq Sulaymaan Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Hiba Sulaymaan Cali iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Burco. Safiya Muhammad Mayo oo joogta magaalada Buulo Mareerna waxa ay baafinaysaa Ahmed Ibrahim Mayo. Waxaan ugu wardanbaysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1995tii hadaba hadii uu maqlayo Ahmed Ibrahim Mayo ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Safiya Muhammad Mayo iyadoo wax waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buulo Mareer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526417118 Asad Abdullahi Aadan oo jooga magaalada Burcana waxa uu baafinayaa Nuur Abdullahi Aadan waxaan ugu wardanbaysay iyadoo ku sugan magaalada Khartoum ee dalka Suudaan sanadii 2005tii hadaba diina maqlayso Nuur Abdullahi Aadan ama bay jirto cid garanaysa fadna warkeeda hal gaarsiyo Asad Abdullahi Aadan iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Burco Faadumo Ahmed Guuleed oo joogta magaalada Baraawana waxa ay baafinaysaa Mahdin Ahmed Guuleed waxaan ugu wardanbaysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1995tii hadaba hadii uu maqlayo Mahdin Ahmed Guuleed ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Ahmed Guuleed iyadoo wax waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Baraawe ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526597119 Awa Ciise Xasan oo joogta magaalada Burcana waxa ay baafinaysaa Khadra Ciise Xasan. Waxaan ugu wardanbaysay iyadoo ku sugan magaalada Arta ee dalka Djibouti sanadii 2003. Hadaba hadii aan maqlayso Khadra Ciise Xasan ama way jirto cid garanaysa fadna warkeeda la gaarsiiyo Awa Ciise Xasan iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Burco. Jaafar Muqtar Aadan oo jooga magaalada Baraawe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Jaafar Muqtar. Waxaan ugu wardanbaysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1993. Hadaba hadii uu maqlayo Cabdiraxmaan Jaafar Muqtar ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaafar Muqtar Aadan iyadoo wax waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Baraawe ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526878 Rahma Mawlid Farax oo joogta magaalada Burcana waxa ay baafinaysaa Ahmed Mawlid Farax. Waxaan ugu wardanbaysay isagoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya sanadii 2019kii. Hadaba hadii uu maqlayo Ahmed Mawlid Farax ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Rahma Mawlid Farax iyadoo wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Burco. Sharifa Cusmaan Mucu oo joogta magaalada Buulo Mareer waxa ay baafinaysaa Xasan Cusmaan Mucu. Waxaan ugu wardanbaysay isagoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 1994kii. Hadaba hadii uu maqlayo Xasan Cusmaan Mucu ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Sharifa Cusmaan Mucu iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Buulo Mareer ama waa telefoonka lambarkiisu yahay 2526384747 Nimco Ibrahim Ahmed oo joogta magaalada Burcana waxa ay baafinaysaa Luul Ibrahim Ahmed waxa uu wardanbaysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2007 hadaba diina maqlayso Luul Ibrahim Ahmed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Nimco Ibrahim Ahmed iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Burco. Abaa Sheekh Amaad oo joogta magaalada Buulo Mareer waxay baafinaysaa Maryan Guuleed Muqtar waxaan ugu wardanbaysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 1993 hadaba hadii ayna maqlayso Maryan Guuleed Muqtar ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Abaa Sheekh Amaad iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Buulo Mareer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526797
نجمع أو العمر أو جوكت مقالدة برعانة وحاي بافين إيسا نجح أو العمر وحنا قوار دنبي سيادو كسو غن مقالدة أديس أبابا سانة دي لبادي كوني ساقالكي هذا ما دي نمق ليسو نجح أو العمر أما بيجر تعد غران إيسا فضل ورك هذا هلا قارسيو نجمع أو العمر يوضو حبرا لو سي مرينكرو حفيسك بافين تبش عسا يكل هذا هاي مقالدة برعو شمس آدن سالح أو جوكت مقالدة بولو مرينة وحاي بافين إيسا آمين آدن سالح وحانو قوار دنبي سيادو كسو غن مقالدة هون كون إي دلك تايلان سانة دي لبادي كوني يكوغي هذا بها دي اينا maqleysa aamina aadan saalax ama baa jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarshii shamsa aadan saalax iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada buulamareen ama baa telefoonka lambarkiisu yahay 2526 7456 sahra maxamed ducale oo joogta magaalada burcana waxay baafinaysa yurub maxamed ducale waxana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada khartuum ee dalka suudaan sanadii 2007 hadaba hadii ayna maqleysay yurub maxamed ducale ama baa jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo sahra maxamed ducale iyadoo waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Burco ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526 7463 Uusmaan Maxamed Hussein oo jooga magaalada Qoryooleena waxa uu baafinaya Aadan Uusmaan Maxamed waxaana uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2015 hadaba hadii uu maqlay Aadan Uusmaan Maxamed ama waa ay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Uusmaan Maxamed Hussein iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay qoryooli ama waa telefoonka lambarkiisu yahay 2526 7887 Fardus Maxamed Ahmed oo joogta magaalada Barberana waxa ay baafinaysaa Ismaan Maxamuud Ahmed waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2012 hadaba dii una maqlayo Ismaan Maxamed Ahmed ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fardus Maxamed Ahmed iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Barbera ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526 7447 Famila Ibrahim Farax oo joogta magaalada Walaweyn waxay baafinaysaa Maryan Ibrahim Farax waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2003 hadaba hadii ayna maqleysa Maryan Ibrahim Farax ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Famila Ibrahim Farax iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Walaweyn ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526 5957 Ganay Saciid Haajir oo jooga Buulamareerna waxa uu baafinayaa Saciid Haajir Ibrahim waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada London sanadii 2013 hadaba dii una maqlayo Saciid Haajir Ibrahim ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ganay Saciid Haajir iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Buulamareer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526 7856 5968 Suldaana Ahmed Guuleed oo joogta magaalada Afgooyana waxa ay baafinaysaa Mahdi Ibrahim Xasan waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1996 hadaba hadii uu maqlay Mahdi Ibrahim Xasan ama baa jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsii Suldaana Ahmed Guuleed iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Afgooye ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526 5967 عمر حسن عبدي oo jooga Afgooyana waxa uu baafinayaa Ahmed Maxamed Haajir waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2000 hadaba dii uu maqlayo Ahmed Maxamed Haajir ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Umar Hassan Abdi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Afgooye Fozi Hassan Jaamac oo joogta magaalada Walaweyn waxa ay baafinaysaa Asad Hassan Jaamac waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 1995 hadaba hadii uu maqlay Asad Hassan Jaamac ama baa jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Fozi Hassan Jaamac iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Walaweyn ama baa telefoonka lambarkiisu yahay 2526 7459 Luulay Cabdiraxmaan Haajir oo joogta Kuntuwaareena waxa ay baafinaysaa Ciise Cabdiraxmaan Haajir waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 1998 hadaba dii una maqlayo Ciise Cabdiraxmaan Haajir ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Luulay Cabdiraxmaan Haajir iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kuntuwaare Faadumo Muuse Axmed oo joogta Laascaanood waxa ay baafinaysaa Hodan Muuse Axmed waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xirada qaxootiga ee dhadhaab ee dalka Kenya sanadii 2014 hadaba hadii ay maqleyso Hodan Muuse Axmed ama baa jirta cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Faadumo Muuse Axmed iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Laascaanood ama telefoonka lambarkiisu yahay 2529 5649
سعيدة قوصار براكو وجوكتا مركانا وحاي بافنيسا علي قوليد براكو وحاقوار دنبيسا إساقو كسو غندل كيثيو بيا ساند لابد يكون يافريو طبانك هادما ديونا مقلايا علي قوليد براكو أما باي جرتو عدقاران إسافاد لاوركيسا لقارسيو سعيدة قوصار براكو iyadoo wax waraaloosii barin karo xafiiska baafinta bisha asay ku leedahay marko ama taleefanka nambarkiisu yahay 0226 26 76 784 haweeyo muuse xasan oo joogta laascaanoodna waxa ay baafinaysaa abduqadir muuse xasan oo markii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka yemen sanadii 2015 hadaba hadii uu maqlay abduqadir muuse xasan ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo haweeyo muuse xasan iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada laascaanood ama telefoonka nambarkiisu yahay 2526 412 472 Bosteya Ahmed Mahmoud oo joogta walaweyna waxa ay baafinaysa Faisal Ahmed Mahmoud waxa uu war dambeeyay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 1995 hadaba diiwaan maqlayo Faisal Ahmed Mahmoud ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bosteya Ahmed Mahmoud iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay walaweyn ama taleefanka nambarkiisu u yahay 0226 26 7 7 7 4 8 6 9 Nadiifa Daahir Cali oo joogta magaalada Laascaanoodna waxa ay baafinaysa Mursal Daahir Cali waxaana ugu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016 hadaba hadii uu maqlay Mursal Daahir Cali ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nadiifa Daahir Cali iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Laascaanood baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khalid Abdullahi Ibrahim oo jooga Barbara waxaana baafinaya Abdullahi Ibrahim Maxamed waxaana ugu dambeeyay isagoo ku sugan dalka Angola sanadkii 2016 hadaba diiwaan maqlay Abdullahi Ibrahim Maxamed ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khalid Abdullahi Ibrahim iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Barbara ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526 36 36 19 092 baafinta ramaanta anaga inta waa hagaagada iyo maasan yihiin asxaabta inala socodsiinaysay barnaamijka baafinta wararka ciyaaraha Cabdisaaq Haaji Maxamed Siraad ayaa studioga la fadhiya Cabdisaaq aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ciyaaro badan ayaa maanta la ciyaarayaa Premier League ee saddexda galabta ee waqtiga Ingiriiska ciyaarta aynu tooska u soo tabin doono ee Liverpool iyo West Ham waa ciyaaraha isha lagu hayn doona waliba kooxda Liverpoolna manager-ku agaasimahoodu waxa ninka tababarahoodu aan idhaahday waxa uu sheegay in badiba ciyaaryahanadiisu ay maanta ay caafimaad qabaan oo aanay dhaawac badan aanu jirin Joe Gomez ayaa soo noqday oo isagu dhaawac ahaa may waxa weyn tababaraha tiimka Liverpool sida aad sheegtay waxa uu leeyahay ciyaartooga maanta ay ciyaarayaan maalin ka caafimaad qabaan yani intii uu doonayay ayuu imka haystaa marka waxaan maraynayaa tiimka West Ham oo bariyaha iyagu aan aad iyo aad u fiicnaynba hadda maanta bela malaageed godu gashay ciyaarta ugu soo horreysa ee dhacaysa waxa ay tahay 12-ka iyo barka London waxa wada ciyaaraya Leicester iyo Stoke City ciyaaraha badidoodu markaasi waxa ay dhacayaan saacadu marka ay tahay 3:00 galabnimo ee magaalada London waxa wada ciyaari doona Bournemouth oo la ciyaareysa Newcastle oo ay noognahay dhawaan inay ka badiyeen Manchester United oo ay heleen wuxuugo dhibac ay u baahnaayeen Brighton waxa ay la ciyaareysa Swansea bariyahan si fiican bay qudheedu u ciyaareysay laakiin Brighton oo gurigeeda joogta waxa ay tahay mid adag in laga gaabadin karo tiimka Burnley waxay la ciyaarayaan iyaguna Southampton ciyaarta aan saadu sheegtay aan soo tabinaynaa waxa ay tahay Liverpool oo iyagu la ciyaaraya tiimka West Ham West Bromwich Albion iyaguna waxa ay la ciyaarayaan Huddersfield Watfordna waxa ay la ciyaaraysaa Everton hadda macayaar culus ayaa iyaguna dhacaya koobka lagu magacaabo EFL waxa uu dhex yaala Arsenal iyo Manchester City oo isku soo beegan oo garoonka weyn ee Wembley ku wada ciyaari doona Manchester City waxa la filayaa koobab badan inay hesho sidii loogu talagalay laakiin waxa aad moodaa kan uu ku igu horeeyay uu noqon doono hadii weeye hadii ay ka badiyaan tiimka Arsenal ciyaaraha kale dhacaya waxaa iyaguna ka mid ah Crystal Palace oo la ciyaarisa Tottenham labaduba waa laba tiim oo magaalada London ah waxana laakiin ay kala yihiin kaafiye kala dheeri waaye Tottenham aad bay ciyaartoodu u soo hagaagaysaa imika
dhowr jeer isku xigana way badiyeen laakiin Crystal Palace arrinteedu aad iyo aad uma fiicna. Cayaaraha kale ee dhacaya waxa weeyaan cayaar aad iyo aad xiiso u leh, waxa ay tahay Chelsea iyo Manchester United oo isku soo beegan. Ay isku soo beegnaadeen haddaba waxa ay tahay Manchester United gurigeeda lagu ciyaarayaa, gurigeeda haddii lagu ciyaarayana way ku adkaan doontaa Chelsea oo goorahan aan si fiican u ciyaareynin. Cabdirasaaq, haddii aynu ogno xanta laysa dhexmaraya dhinaca cayaarahana kooxda Manchester City ee tababaraheeda Pep Guardiola heshiis cusub oo sanado oo 20 milyan ku dhow ayay gaareen. Barnaamijkiina waa naga intaa, waa inoo iyo caawa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Galabta shanta galabnimo.